assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo xiriira guud ee the somali community foundation ku sugan maraykanka, gaarana atlanta georgia, ahna ka socdo tv somali community foundation. Waxaan halkan wareys aan la yeeshay nabadoon maxamuud awiisa oo ku sugan muqdisho uu la joogo wadaadkii xanuunsanaa oo operationka lagu sameeyey oo baraw laga keenay. Wareysigaas ayaan rabaa inaan maartan wax ka ogaano xaaladda uu markaas uu sii marayo odayga, haddii aad leedahay insha allah hala wada dhegeyso insha allah. Waxaan mahadsanahay. Assalaamu calaykum. May may. Waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigu waa Xaaji Muji Shamcuun, waa xiriiryaha guud Somali Community Foundation ku sugan Maraykanka, gaar ahaan Atlanta, Georgia. Waa ku salaamaya nabadoon marka horeysa ma garad. Assalaamu calaykum. Waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waatan adiga la joogtay odayga xanuunsan isbitaalka operation lagu sameeyey caafimaadkiisa iyo siduu xaalkiisa meeshu maraayo, waatan daraad noo soo gudbisay. Hadda caafimaadkiisa uu yahay marka? Adag waa fiican yahay, alxamdulilah. Habeenkii joog baa ayaa la qalay, kaasi hadda waa fiican yahay. Xaaladiisa aad iyo aad aad baa fiican tahay ma garanta. Hadda isbitaalka ma uu jiifa amise waa laga soo bixiyay? Isbitaalka ayaa jiifa weli waa tax daawo ku socota. Isbitaalka ayaa jiifa ilaa iyo goorma bixiskiis mise wax cadadan oo laguma sheegan maa wele? Maya wax cadad iima sheegin. Waxay dhaheen markaasi ilaa shan beri ayaa saas ayaa yireen magarad waa gird. Laakiin caafimaadkiisa boqolkiiba boqol waay maahayno? Had caafimaadkiisa aad baa u fiican yahay. Maanta markaasi kii oo kateterkii oo ku harnaayo waxaa la dhahaa weerii laga qalay, maanta waa laga bixiyey, waa la sifeeyey nabarkii oo tolliinkii wixii laga sameeyey. Hadda markaasi wax kateter ugu xiran ma jira. Maasha allah, saasa waa u socda maanta. Maasha allah. Marka Somali Community Foundation maxaad ka codsan lahayd? Somali Community Foundation aad iyo aad markaasi waa dadaashay odaygan marka anaga la tacaalay meel aan wax ka bilaaw ayaa waysaa ayada marka aad iyo aad markaasi gacan weyn ay ka geysatay insha allahu tacaala maxad weyn ayaa u ilinayaa. Maxaad oran lahayd dadka muslimiinta ahlulkheyrka ah ka qayb galeen, maxaad u rajaynaysaa oo ku caawiyeen walaalkooda oo dhiban? Muslimiinta ahlulkheyrka oo ka qayb galeen waxaa ilaahay ugu baryayaa inaa adduunyada liibaan ilaahay ka siiyo aakhirada markaa jannatul firdaws ilaahay u kasoo, war kasta markaasi inaa u taagnaadeen wanaagan markaa inaa u taagnaadeen. Intaas ayaa markaa ka codsanaya. Waayahay nabadoon Sheekh Maxamuud, waa ku salaamaya aniga waaye xiriiryaha guud Somali Community Foundation oo kala soo hadlaya Maraykanka. Waxaanu rajaynaynaa in ilaahay subxaana wa tacaala marta caafimaad taami alla siiyo, sida dhaqsaha badala marteen oo gurigiisa dib ilaahay ugu celiyo. Annagana wixii allaale wixii oo taakuleen ah oo aan hayno berito ama galabtan ayaan ku soo sheegi doonaa cadadka lacagta markaas oo saxda aan hayno. Intaas ayaan ku ogeysiinaya nabadoon ma garad. Insha allahu tacaala markaasi idinkan xiriiryaha iyo dhammaantiin waxaa ilaahay idinka baryayaa inaa oo dadka sidii masaakiinta u caawinayseen idinkan ilaahay muraadkiina siiyo insha allahu tacaala. Intaas ayaa ilaahay idinka baryaya. Aamiin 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 aamiin. Qofkaas wuxuu ahaa nabadoon Sheekh Maxamuud oo ula joogo wadaadka xanuunsan. Ilaahay subxaana wa tacaala marta ilaahay baa dad u gargaara oo asaga u gargaaray oo haddiyo jeer oo gacanta oo muslimiinta usoo bandhigay dhibkiisa. Haddana martana waxaan ilaahay ka rajaynaynaa marta intii u dhiman ilaahay u dhamaystiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Naafilat annafaqa zaka fi lmaali xaqan gayra zaka tunfiq walaa taxsha min dhi lcarshi iqlaala. لأن الله يقول وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. فهذا طمأنة من ربي، يقول إذا أنت حطيت ترى ربي يعطيك.
أعطي يعطيك ربي، امسك يمسك عليك ربي، أعطي ريال يعطيك ربي عشرة. والله هذا رأيت بعيني يا أخواني. كنت مرة في مكة، خرجت من الحرم بعد صلاة العشاء وذهبت إلى سيارتي في الموقف، وإذا في راعي سيارة فارهة من هذه السيارات الغالية لكسز، وطبعا لكسز يعني ما يأخذها إلا واحد ملكسز مقرش ب400,000. فواحد فقير مسكين شاف السيارة الفخمة هذه وشاف راعيها اللي يظهر عليه الثراء، وجاء عنده قال له وأنا معرض، قال له لله، قال له ذاك على الله. فالمسكين انكسر قلبه وقال أنا عارف أن رزقي على الله ما هو عليك، لكن أنت في نعمة وأنا فقير. خله مشى. في امرأة أفريقية تبيع حلاوة وبصفصفص فوق رأسها صحن كذا، شافت الرجال شالت ريال وأنها تعطيه الفقير هذا. الغني مشى شوية وبعدين كأن قلبه أنبه، فوقف السيارة ونزل وطلع 10 ريال وجاي يدور للرجال ذاك، ما لقيه، عود أعطى الأفريقية، أخرجت ريال، ربي رد لها كم؟ 10.